wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Ismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani ayaa guud ahaan bashacbi weynaha Soomaaliland cod dheer ugu sheegay inay si nabad ah ku codeeyaan isla markaana bulshadu ay xogta la wadaagto haddii ay arkaan wax amniga khalkhal gelinaya ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guud ahaan ballamaha amaanka Ismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani oo arintaas ka hadlay waxa uu yiri madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Ilaahay cimrigiisa raaje mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo horena uu faray imkana uu farayaa in la ilaaliyo nabadgelyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inay ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland ama shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan ay noqdaan indhihii iyo dhagihii ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland haddii ay yihiin ciidamada booliiska haddii ay yihiin ciidamada militariga haddii ay yihiin ciidamada asluubta iyo haddii ay yihiin sirdoonka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa la farayaa qof kasta jamhuuriyadda Soomaaliland inuu u gudbiyo ama uu xogta la wadaago wixii ka baxsan dareena uu arko nabadgelyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hadduu arko isla markiiba waxaa la doonayaa ciidamadaas kugu dhow inuu xogtaas la wadaago isla markaasba waxaa kaloo la doonayaa haddii waxyaaba uu ka shakiyaa uu jiro wax shakiya iyadana inuu ciidamadaas ama booliiska ahaadaan ama ciidamada qalabka sida militariga ahaadaan ama asluubta ahaadaan ama sirdoonka marba kugu dhow uu xogtaas maxaan ku dhahay ay la wadaagaan oo ay u gudbiyaan sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Ismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani ayaa warbaahinta uga digay inaanay baahin warar hordhaca ama lagu saadaalin karo doorashada madaxtooyada Soomaaliland isagoo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yiri wasiirku saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliland in ay wadaan anshaxa saxaafadda sida habsamid ah ay u wadeen intii ololaha doorashada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxtooyadu ay socotay iyagoo raacaya xeerka anshaxa ee ay saxeexeen dhammaan lagana filayo baaxadda saxaafadda haddii ay tahay TV-yada gaarka loo leeyahay iyo haddii ay tahay website-yada gaarka loo leeyahay iyo haddii ay tahay jaraa'idka intaba inay ilaaliyaan anshaxa saxaafadda maxaan ku dhahday la saxeexay ee Commissionka Qaranka iyo saxaafadda iyo wasaaradda warfaafintu ay wada saxeexeen ilaa imkana si habsami ah u socda waxaa la filayaa 18 saacadood imanka ka harsan ilaa 12 saacadood doorashadu socoto inaan habkaas waxa la wax iska bedelaa iyadaana jirin inkastoo oo saxufi ah ama gabadh ah ama tafatir ah ama mulkiile ah warbaahinta waxaa ku waajib ah inuu iska ilaaliyo wax kasta oo iska horkeenaya shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed xasan diiriya maxamed jokar telefishinka caalamiga aerial tv burco